State of Somalia. inta ka bacdi waxaynu ku furanaynaa Cabdiraxmaan Xirsi Baarax oo ahaa raggii looga yimi xagga dadweynaha isugu soo banbaxay goobta tan degmada Fiqifuliye odayaasha uqaasha waxgaradka culimada diinka haweenka dhammaantiinba dhalinyarada ciyaar iskuulka haddaanu idin ka warramo maamulka aad maqasheen ee ka dhacay magaalada taariikhiga ee Taleex magaalooyinka Soomaalida ama magaalooyinka ugu taariikhda roon aadna maqlayseen oo ahaa kii uu ka bilaabmay halgankii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed shirkii ka dhacay wuxuu ahaa shir ka yimi shacabka haddaan idin ka warramo shirkaasi waxa uu ku samaysmay rabitaanka shacabka rabitaanka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaana uu ahaa mid ka turjumaya rabitaankiina sida aad wada ogtihiin maamulada ka jira Somaliland iyo Puntland dhammaantood waxaanu u wadnay nabadgelyo waxaanu u wadnay inaanu ku hadalno masiirka ummadatan oo ay iyadu raali ka tahay inay ku danaysato iyadoo nabadgelyada ilaalinaysa iyadoo cid walba nabadgelyo kula noolaanaysa in ay samaysato maamul ay u madax banaayeen maamulka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo waxaan ugu baaqaynaa wada noolaansho waxaan ugu baaqaynaa dadkeena inay yihiin dadkii waligoodba nabadda ku wada noolaan jiray haddana ay nabad ku wada noolaano cid waliba waxay diyaar u tahay inay ka tashato masiirkeeda cid waliba waxay diyaar u tahay inay aayaheeda ka tashato waxaanu leenahay oo mar labaad ugu celinaynaa si loo helo nabadgelyo waxa la ascaanood qoryaha la jooga waxa deegaanka nabadgelyada ka abuuraya inay kala baxaan wiilashooda ciidanka sheeganaya deegaanadan SSC ama Khartoum State haddaanu ku noqono maamulka la magac baxay Puntland maamulka Puntland waa maamul ku samaysmay isir dadka maanta deegaankaas u badan ee reer Puntland waxay raali ka yihiin maamulka aynu samaysanay odayaasha iyo waxgaradkoodana waa isku ognahay dad badan baa waxay leeyihiin hayb lagama baxo isirna lagama baxo waa wada dhalanay maamulkana waa samaysanay haddii cid hawl loo diro oo hawsheedii ay ka soo bixi weydo waxa waajiba in dib loogu noqdo wixii loo doortay waxa waajiba cidda masiirka ummadda metelaysa inay kacdo waxa waajiba in lagu wada noolaado nabadgelyo taa haddaynu ka gudubno shirkii Khaatumatu waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddiga fulinta ee G9 lagu magacaabay degmada Khaatumo waxaan halkan uga mahad celinaynaa golaha madaxtooyada ee ka kooban saddexda ee lagu magacaabay shirkii Khaatumo waxaan uga mahad celinaynaa golaha wasiirada iyo golayaasha howlwadeennada ka shirka Khaatumo waxaanu leenahay waxaanu idin daba taaganahay taageeradayada mas'uuliyiinta beesha halka ay beesha samaysatay Khartoum State of Somalia aad buu u maatay halka waxaanu isugu soo banaan baxnay haddaynu nahay degmada Fiqifuliye ee ka qadiimiga ee ka tirsan gobolka Sanaag waxaanu isugu soo banaan baxnay taageeradii shirka ka dhacay dawladda ka dhalatay degmada Taleex qadiimiga
لما مقابلك الله مقابل خاتم ستيت أو صوماليا وحنو كويفتيبن إن مامولكا خاتم ستيت وحنو كسر دوين إن مامولكا وحنو تاجر هذا لدبا تاجرنا هاي وحوشنا إن مامولكا إن إرادة شيء ما أنت إيه إنه مرة كقرن دونه صدق مقابل سوري سلاجي عين لا هاي سدا سيلو خبر يدنا يا نبجليه يا عاصمة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويا كاسوها عبد عوض فرح محمد سجن وماتياي هذا وعن كسر دويننا لكم إذا ويل كدقمنا في قفلية وعانوا الله يغانوا ومحمد أحمد علي بسم الله الرحمن الرحيم أنا محمد يا إيشا كذا حيصريح خاطمه كنا سودويننا هذا الله بلا وانا تاجر سمع أنا قد هجروا آمين إلهي كبر آمين عويه هذا الكفراج ماينه انت سوت عابان نمي طلبان تو إسراء يا رجل وسنا يا طلبان تو إسراء يا رجل وسنا يا الله يا بارك بسيك نارو هيا الله يبارك بسكاننا هيا يا الله يا بارك بسكاننا هيا يا شيخنا لا كل سنة جانا ولا لو على ولا علكي والواقع وين شركة كذا عيطانة استاذ صومالي انت ماشي سقوطني مداني iyo murwo caruur ciidan iyo ciroole hambalyo waxaanu hambalyeynaa shirka ka dhacay tareex qaatumo steed Soomaaliya dulbahanto dhaabanoo dhee kastaba ka yimi maalintii uu dhashay waa dhawaaqu baxay oo maalinkii uu dhasho u dhawaaqu baxay umiyuu waa dhadhabay oo dhirta u timi uu dhawaaqu baxay unku waa wada dhadhabay oo ninaba ma dhibin maalinkii uu dhasho u dhawaaqu baxay ninaba unku waa wada dhadhabay oo dhawaaq ma bixin ee allo guliyo hadda maanta garabaday gargar adag iyo allowgeed gob wanaagsan geed dhulbahantoo dhaaban oo dhee kastaba ka yimi oo dhulbahantoo dhaaban oo dhee kastaba ka yimi
dhowda ku